أين العرونين؟ يا شيخ الماء وحيد الكادي أحمد ليه المكادي والعلي هل على دمي محمد وهي محمد أبي يوسف محمد أبي oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees tayo waa telesom